أذا أفلح أكون بجايو معالٍ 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 إنتي أم دنيد أذا مريه أذا أفلح أكون بجايو إنتي أم دنيد أذا مريه أماني أذا ونغنى جمودا معالٍ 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 أذا مجدقي ويفتي شيء أقول ويهي أن شليتو أن وحين سوق أذني أن عشر كيني أي سوس كين دم بيسي أها and half angle formulada aha marka waxaan soo aragnay sida half angle formula and loo isticmaalo iyo sida loogu shaqeeyo intaba shalay baynu soo aragnay marka and maanta hadii alla ka dhigo halkan waxa aynu ka bilaabayna and qayb cusub oo loo yaqaan factor formula ayaynu ka bilaabayna marka okay waaye qaybtan loo yaqaan factor formulada waxa lagu isticmaalaayo kaliya ta sinka iyo coska sinka iyo coskan marka aad ku isticmaalayso een sinka iyo cosku qaybtan hore waxa ay ka noqonayaan addition ama subtraction waa isugeyn iyo kala goyn sinkuna wuxuu yeelanayaa isugeyn iyo kala goyn buu yeelanayaa coskuna sidoo kale wuxuu yeelanayaa isaguna isugeyn iyo kala goyn buu xagga hore ka yahay laakiin qaybta dambe waa maxay qaybta dambe waa product waa isku dhufasho qaybtan dambe wuxuu noqonayaa product buu noqonayaa isku dhufasho noqonayaa marka okay waaye qaybtan loo yaqaan ee factor formulada een waxaynu ku soo arkaynay in allaale intii aynu chapterka ku jirnay in marka wax laga shaqeynayo qaybna proofing baa lagu sameeyaa waa la cadeeyaa oo mas'aladan lagu siiyay baa la furfurayaa oo la proof kareynayaa qaybna waxa lagu sameeyaa marka maxay evaluation baa lagu sameeyaa marka ama solving baa lagu sameeyaa marka qaybta loo yaqaan factor formuladu waxa uu noqonayaa qaybtii lagu sameeynaayay marka maxay evaluation qiimeynta lagu sameeynaayay ee la isticmaalayay marka maxay table-ka la isticmaalayay ayuu ka mid noqonayaa marka een okay waa yahay een qaybtan marka maxay factor formuladu waxa uu yeelanayaa afarta formula ee halkan ku yaala labadan sarana sin ka leh labadan hoosana coska ayaa leh marka ee qaybta factor formuladu taanku isagu kuma jiro marka okay maxaa laynagu yiri marka the factor formula can be obtained factor formulada waxa lagu soo saaraa developing formulas formulooyinkan soo socda marka waaye tahore waa maxay waa sin a plus sin b markay sidan oo kale tahay ee sin a plus sin b ay tahay ee sinku uu plus yahay halkan a iyo b ay taalana hadhow angles baa lagu dhigayaa dee angles ayaa la dhigayaa halkan ay a iyo b taalo oo for example oo kale waxay noqon kartaa sin 60 plus sin 30 oo kale noqon karta a iyo b do hadhow angles noqonaya calaamada u dhaxaysana waa plus marka sidan oo kale markuu sinku yahay ee ay tahay sin a plus sin b waxa uu noqonayaa waa 2 sin a plus b labadii angle oo la isu geeyay oo laba loo qaybiyay oo lagu dhuftay coska oo labadii angle oo la kala jaray oo laba loo qaybiyay ah ayaad ku soo saaraysa okay waa yahay taas waa marka sinku uu yahay isugeynta marka uu sinku yahay minus ee ay tahay sin a minus sin b equal wuxuu la mid noqonayaa waa 2 cos a coskii markii hore dambeeyay ayaa imika soo horeynaya wuxuu noqonayaa waa 2 cos a plus b divided by 2 labadii xaglood oo la isu geeyay oo laba loo qaybiyay oo lagu sii dhuftay sinka oo labadii xaglood oo la kala jaray ah oo laba loo qaybiyay labada formulo ayuu leeyahay sinku
marka ay tahay factor formula cos kuna wuxuu yeelanayaa waa labadan ee waa maxay waa cos a plus cos b equal wuxuu la mid noqonayaa waa 2 cos a plus b divided by 2 cosku waxaynu ku naqaanay inuu mar cosku uu cos wada qaato marna uu sin wada qaato cosku marka uu plus ka yahay labaduba cos eg labada angal ee isu geysmaaye iyo labada angal ee kala go'aya labadooduba waa cos oo waxa weeyaan waa 2 cos ee labadii angal oo la isu geeyay oo laba loo qaybiyay oo lagu dhuftey cos labadii angal oo la kala jiray oo laba loo qaybiyay marka labada angal ee hore isu geysmayaana waa cos labada angal ee dambe ee kala go'ayaana waa cos waa goorma waa marka uu cosku plus ka yahay marka uu cosku minus yahay waxay noqonaysaa eg waa cos a minus cos b equal wuxuu la mid noqonayaa eg labadii labaduba sin bay noqonayaan waa minus eg halkan minus baa la socda halkan minus baa la socda waxay noqonaysaa waa minus 2 sin a plus b divided by 2 labadii xaglood oo la isu geeyo laba loo qaybiyay oo lagu dhuftey sin haddana waa sin kiyun labadii xaglood oo la kala jiray oo laba loo qaybiyay okay marka sinka iyo cosku maxay ku kala duwan yihiin markaynu isticmaalayno factor formulada eeg waxay ku kala duwan yihiin cosku eeg marka uu plus ka yahayna cos buu wada noqonayaa marka uu minus ka yahayna sin buu wada noqonayaa laakiin sinku isagu waa opposite wuu istaba marayaa koska iyo saynku okay afartaa formulo ayaa la isticmaalaa factor formulada markaad ku shaqaynayso okay example one maxaa laynagu yidhi fine waxaad soo saartaa the value of sin 75 plus sin 15 okay maxaynu samaynaynaa afartii formulo teeba inuu isticmaalayna eeg labadan lagu siiyey labaduba waa sin waana isu geysmayaano waa plus waa maxay waa sin 75 plus sin 15 waayo afartii formulo ee factor formulada markaynu sidaa u eegno mar hadday sin tahay labada sin kaynu isticmaalaynaa dee labada saynka ayaynu isticmaalaynaa labada saynka midina waa plus midina waa minus weliba waxaynu isticmaalaynaa ta plaska abaynu isticmaalaynaa okay maxaynu samaynaynaa marka intaa markaynu ka shaqaynayno waxaynu odhanaynaa intanay soo baxaysaa marka waxaynu odhanaynaa waa sin 75 plus sin 15 equal waxay la mid noqonaysaa formuladan ugu sarreysaynu isticmaalaynaa ee sinku uu yahay plus sinku uu yahay he plus uu yahay maxaynu odhanaynaa eeg equal intaas waxay la mid tahay waa 2 sin okay bracket waa 75 plus 15 loo qaybiyey laba okay bracketka ku soo xig halkan haddana waxaynu dhiganaynaa waa sin bracket 75 minus okay sorry waa cos halkaas cos 75 minus 15 divided by 2 okay factor formulada afartan meesha inoogu yaala formulada ugu sarreysa ee sinku uu yahay plus ayaynu isticmaalaynaa marka maxaynu odhanaynaa eeg sin 75 plus sin 15 equal wuxuu la mid yahay waa 2 sin labadii xagloodoo la isu geeyay oo laba loo qaybiyey oo lagu dhuftey koska labadii xagloodoo la kala jaray oo laba loo qaybiyey okay halkaa markaynu marayno waxaynu odhanaynaa equal intan waxa ay la mid noqonaysaa waa 2 sin okay 30 maaha sorry 45 cos
30 waye 45 ka xaguu ka yimi ee waxa weeyaan tu say kan waa la soo dagay labadan xaglood markaan isu geeyay waa 90 90 laba u qaybi waa 45 tu say 45 bay noqonaysa okay labada kala jar waa 6 6dan laba u qaybi waa 30 halkana waxa ugu soo haraya costade sidaas uu ku soo baxay say 45 iyo costade uu ku soo baxay labadana waa labadii horgala ahaa dan markaa maxaynu sameynaynaa labada xaglood oo la isu geeyay oo laba loo qaybiyay baa noqonaya 45 labada xaglood oo la kala jaray oo laba loo qaybiyay baa noqonaya 30 halka markaynu marayno waxaan oranaynaa equal intaas waxay la mid tahay evaluate garee tuugan hore la soo dig bracket say 45 waxa weeyaan waa radical 2 divided by 2 okay costade waxa weeyaan iyaduna waa radical 3 divided by 2 okay waaye halka markaynu marayno waxaan equal waxay la mid tahay tuuga horgala aan la soo dig bracket halka marka aynu marayno radical 2 iyo radical 3 ayaynu isku dhufanaynaa intaa waxa ka soo baxaya radical 6 okay waayahay labadana isku dhufo okay radical 2 iyo radical 2 marka isku dhufto waxa weeyaan waa radical 4 okay labadan tuugan hoose iyo tuugan hoose isku dhufo 4 baa soo baxaya waa 4 waayahay halka marka aan marayo waxaan oranayaa tuuga iyo 4ka labada isu qaybi intaa waxa ka soo baxaya waa radical 6 divided by 2 intaas oo soo baxaysa jawaabta ugu dambaysa okay sidaan u soo dhiraandhirnay waad aragtaa waxaad oranaysaa eeg labadan xaglood oo la isu geeyay oo laba loo qaybiyay waa 45 intan hore markaa waxay noqonaysaa waa 245 okay labadii xaglood oo la kala jaro laba loo qaybiyay waa 30 intana waxay noqonaysaa waa costade halka markaan marayo tuuga horgala la soo dig say 45 waa radical 2 divided by 2 markaynu table-kii ka eegno costade-na waxa weeyaan waa radical 3 divided by 2 halka markaan marayno tuuga horgala la soo dig labadan isku dhufo waa radical 6 divided by 4 labadan isu qaybi waa radical 6 divided by 2 baa soo baxaysa marka okay that is example 1 okay example 2 example-ka labaad markaynu eegno waxa la inagu dhufaa in waxaad soo saartaa the value of cos 90 minus cos 30 okay intaasaa layna weydiiyey markaynu intan haysano markasta oo aad ku shaqaynayso factor formula waxa weeyaan waa sin iyo cos ama way isu geysmayaan laba ama waa laba sin oo isu geysmaya ama kala go'aya ama waa laba cos oo isu geysmaya ama kala go'aya afartaasaa la yidhaahdaa factor formula okay waaye example-keenan labaad markaa waxa laynagu yidhi waxaad soo saartaa qiimaha uu leeyahay cos 90 minus cos 30 okay waxaynu isticmaalaynaa labadii foormule ee coska ahaa ta uu ku habboon yahay markaa labada foormule ee coska ahi waa labadan dambe eeg markan cosku wuu isu geysmayaa markana cosku wuu kala go'ayaa tan uu cosku kala go'ayo ee hoose ayaynu isticmaalaynaa markaa maxaynu odhanaynaa markaynu ka shaqaynayno intan waxay noqonaysaa waa cos 90 minus cos 30 equal wuxuu la mid noqonayaa waa minus halkaa minus baa imanaya minus okay waa minus 2 sin minus 2 sin okay bracket labadii xaglood oo la isu geeyay waa 90 plus 30 oo loo qaybiyay laba okay waayahay sin lagu sii dhuftay sin labadii xaglood oo kala go'aya waa 90 minus 30 oo loo qaybiyay laba okay waaye maxaan samaynayaa halkaa markaan marayo waxaan odhanayaa equal intaas waxay la mid tahay minus 2 sin intaas sideedaan ula soo degayaa waxaan odhanayaa waa 90 plus 30 waa 120 laba u qaybi waa 60
halka waxay noqonaysaa minus 2 sin 60 oo lagu dhuftay sin halka markaan maraayo labada kala jar 90 ka jar waa 60 60na laba u qaybi waa 30 okay sin 30 inta marka ii soo baxdo evaluate garee marka halka markaan marayaan evaluate gareynayo waxaan oranayaa equal intaas waxa ay la mid noqonaysaa x waa minus 2 kaasidiisa ula soo deg bracket furo sin 60 waa imisa sin 60 wuxuu kuule mid yahay cos 30 buu kuule mid yahay waa radical 3 divided by 2 halka waxa aan dhiganayaa x waa radical 3 divided by 2 okay bracket ka soo xid halka markaan marayo sin 30 waa imisa sin 30 waxa weeyaan waa 1 divided by 2 waxaan oranayaa waa 1 divided by 2 okay halka markaan marayo waxaan oranayaa equal intaas waxay la mid tahay minus 2 ga la soo deg bracket halka markaan marayo x 1 marka aan ku dhufto radical 3 ilaa maxaad sameeyaysaa labadan isku dhacaya sareeyaana sareeyaa ku dhufo hooseeyaana hooseeyaa ku dhufo 1 marka aan ku dhufto radical 2 okay waxa uu soo baxayaa 1 markaan ku dhufto radical 3 baan u jeedaa 1 times radical 3 waa radical 3 weeyuun waayo 1 ku waxa weeyaan waa asal madoosha tiro kasta oo lagu dhufto sideedii unbay ahaanaysa waxba ka bedeli maayo waa radical 3 halka waxa ka soo baxaya radical 3 loo qaybiyay 2 iyo 2 na isku dhufo waa 4 halka markaan marayo 2 ga iyo 2 ga 2 ga iyo 4 ka isu qaybi xaggan hoose laba ku soo haraya intaas waxay la sii mid noqonaysaa waa minus radical 3 loo qaybiyay 2 jawaabta ugu dambaysa jawaabta ugu dambaysa waxa ay soo baxaysaa intaas ay soo baxaysaa okay mar allaale markasta oo aad ka shaqeynayso factor formula eeg ama waxa weeyaan waa laba sin oo isu geysmaya ama waa laba sin oo kala go'aya ama waa laba cos oo isu geysmaya ama waa laba cos oo kala go'aya waxa uu u soo eeg yahay tii compound angle-iska ahayd laakiin ma aha compound angle-iski compound angle-iska iyo tan iyo factor formula-da labadaba waa la evaluate gareeyaa table isku midaba la isticmaalaa laakiin qaabka ama formulada la isticmaalaya way kala duwan tahay ee halka ha isku khaldin okay okay way example keenan saddexaad isagana waxa la inigu define waxaad isagana soo saartaa ee kuwii hore oo kale la mid yahay hadii aad fahanto tusaale ahaan oo kale formulooyinka iyo labada example ee ugu horeeya kuwa dambana waa kula mid uun waxaa la inigu define waxaad soo saartaa the difference kala goynta soo saar uu yeelanayo cos 2a minus cos 8a intaas uu yeelanayo soo saar marka waa tii imika aynu ka shaqeynayno oo kale ayay la mid tahay waxaanu oranaynaa eeg labada kala go'ayaaba waa cos labada kala go'ayaaba he waa cos marka waa maxaan sameynayaa halkan waxaan oranayaa intan waxay la mid tahay cos 2a minus cos 8a wuxuu la mid noqonayaa waa minus sin okay bracket 2a plus 8a loo qaybiyay okay laba intaas uu kaasu soo baxayaa waa labadii angle la isu geeyay oo loo qaybiyay laba oo lagu dhuftay sin bracket okay sin 8a minus 2a loo qaybiyay laba okay maxaan sameynayaa marka uu cosku miniska yahay labaduba sin bay noqon jireen marka maxaan oranayaa waa minus sin labadii xagloodo la isu geeyo laba loo qaybiyay 2a plus 8a divided by 2 oo lagu dhuftay sin halkan maxaan sameynayaa marka aad kala jarayso labada xagloodo markaad kala jarayso markasta xagasha weyn baa soo horeynaysa
8 ايبا امك انوين 8 ايبا سوه رينيسا هدي اي نمبرس عادية تهيو تسالة هانو كلالا كلاچرا ايو بقول ايا لاباتن ايو صدنو كلالا كلاچرا ايانا بقول ايا لاباتن كا سوه رينيسا مر كلالا كلالا قوين ايو اسو قين تا تهدون تدباد هرسين كرتا ويو سبب تو اه لبا حقلو دول اسو قين ايو اسو قين تو نساسري ما هاينا تاوين سوه رينيسو oo tayar aad dambaysiiso iyo in aad tayar soo horaysiis sidoo taween aad dambaysiisa waa isugeyntu waa isku mid waxba isma bedelayaan laakiin kala goynta markasta xagasho weyn ba soo horaynaysa halka markaynu marayno maxaynu oranayna x equal intan waxay la mid noqonaysa waa minus 2 sin okay labada isuge waa tan a tan a laba u qaybi waa 5 a okay sin labada kala jar waa 6a 6a laba u qaybi waxa weeyaan waa 3a iyadu intaas ay soo baxaysa halka marka aad mayrayno barta marka aynu marayno ayaynu evaluate garan jirno de table ka eegi jirnay sida example keenni hore markuu ino soo baxay minus 2 sin 60 iyo sin 30 marka ino soo baxday ayaynu table ka eegi jirnay laakiin imika 5a iyo 3a table laga eegaa ma jiro halkaas aad kaga tagaysaa iyada waa simplify garaynaysaa iyada mar hadii aanay xagal sax ahayn oo number sax aanu ahayn table ka eegi maysa isaga halkaas aad kaga tagaysaa marka kuwii noocan oo kale kuwa noocan oo kale ahay ku yimaada ee ay ku jiraan letterisku iyaga marka aad isu geyso ee aad laba u qaybiso ama aad kala jarto ee laba u qaybiso halkaas aad iyaga kaga tagaysaa marka okay waa yahay sida ayuu baad uga soo shaqeynaysaa marka maxay kuwa kale ee la midka ana sidaasun bay kugu imanayaan ama waa qayb aad sidan u simplify garaynayso ama waa qayb marka soo simplify garayso aad table ka eegaysaa iyadana si fududaynayso okay waa yahay halkan waxa ku yaala exercise ba ino yaala labadan mudhe exercise ka waad ka soo shaqeynaysaa waxa ay kuula mid yihiin kuwii aynu ka shaqeynaynay ee qaybtan kuwa ku yaala qaybtan example iskeena ku yaala iyo kuwa halkan sare ku yaala umbay noola mid yihiin labadana wax adag maaha marka waye xabada koobaad waxa la inagu dhigay find waxaad soo saartaa the values of sin 315 minus sin 45 habada koobaad waxa weeyaan waa sinkii oo kala go'aya waa saddex waa sin 315 oo laga jaray sin 45 shan iyo afartan laga jaray okay waxaad isticmaalaysaa formuladii uu sinku ahaa the difference kala goynta uu ahaa ayaad isticmaalaysaa marka dan dabadeedna hadhow number iska ku soo baxana waad si evaluate garaynaysaa okay waaye maxaa kaloo iyadana abada labaad la inagu dhigay find waxaad soo saartaa the sum isugeynta of cos 2 alif alpha waa alpha halkaas cos 2 alif alpha plus loo geeyay cos 4 alpha okay ayaad iyadana soo saaraysaa maxaad isticmaalaysaa waxaad isticmaalaysaa labadii formula ee coska t cosku uu balaaska ahaabaad isticmaalaysaa marka iyaga hadhow dee ma yeelanayaan iyuu tayba laga eegaayo oo waxa weeyaan number saxi kuu soo bixi maayo waa 2 alif alpha iyo 4 alpha marka iyaga markiiba habkii yaraaye koobnaa ayaad marinaysaa iyaga waad ka hadhaysaa okay waaye halka ayaynu maanta ku joojin doonaa halkaas aynu ka sii wadi doonaa hadii ilaahay ka dhigo qaybta factor formulada ayaynu maanta ku joojinaynaa okay waaye halka aynu ugu joogtaa hadii ilaahay ka dhigo